ciidamada booliska gobolka mudug ee galmudug oo muddooyinkii u dambeeyey waday howlgallo ka dhana ka ganacsiga dhuxusha iyo xaalufinta dhirta kadib markii dowlad goboleedka soomaaliyeed ee galmudug ay soo saareen go-aanno lagu mamnuucayo jarista dhirta iyo ka ganacsigeeda ayaa ku guuleystay inay gacanta ku soo dhigaan 10 gaari oo sida dhuxul la doonayo in si dhuumalaysi ah loo soo geliyo suuqyada magaalada gaalkacyo guddoomiyaha gobolka mudug ee galmudug cabdiraxmaan cali diiriya isxal oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa bogaadiyey howlgallada ciidanka booliiska gobolka mudug ay ku soo qabteen gawaarida sida dhuxusha oo xusay in lagu mamnuucay wareegto madaxweyne isagoona ka maamul ahaan tilmaamay in la fulinayo amarka madaxweynaha galmudug axmed cabdi kaariye waxaan taagannahay saldhigga barxadiisa oo aanu rabno inaan ka hadalno waxqabadka ciidanka booliiska gobolka mudug ayaa qaybta iyo ciidanka shaqay qabteen oo runtii ka gobol ahaan armeen ku ammaano shaqada ay hayaan waxaanu fulinaynaa wareegtadii madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug ka soo baxday iyo wasiiradiisa oo ahayd in dhuxusha geedaha la jaray la joojiyo galmudug ka maamul ahaan amarka wasiirka amarka madaxweynaha waa fulinaynaa waxaa kaloo nala fulinaya oo hawsha inta badan qabta taliyaha qaybta booliiska ee qaasim oo runtii har iyo habeen u taagan ka warqabka amniga iyo waxyaalaha soo gelaya hadday muqaadaraad noqoto iyo hadday dhuxul noqotaba runtii waan ku ammaanaynaa gaashaalla dhexe qaasim taliyaha qaybta booliiska gobolka mudug ee galmudug gaashaalla dhexe qaasim shirdoon cali ayaa isna sheegay in la sii xoojinayo howlgallada ka dhanka ah ka ganacsiga dhuxusha iyo xaalufinta dhirta aad bay umaadsan yahay guddoomiyaha sida uu noo dhiirigelinayo suu noo garab taaganyahay mar kasta annagana horaanu soconaynaa amar baa la baxshay dhuxusha amar baa laga bixiyey waad u jeeddaan baabuurtan waa baabuur amarkii qaadan weyday la bixiyey 9 saac 10 saac habeen waan soo qabannaa baabuurtan inta dhibanna waa naqaanaa oo hadda maqan waan soo qaban doonaa iyagana waa keenaynaa meel kastoo ay galaan waa ka keeni doonaa maxaa godadka dhuxusha lagu gubaa tegayna insha allah saas waxaan taagannahay waxaan leenahay ka waantooba dadka geedihii dhammeeyo dhirtii dhammeeyo dhuxusha jalahay ka waantooba cabdirasaaq maxamed axmed warbaahinta qaranka soomaaliya gaalkacyo